Allahu noi labanada porade halale wa salaamantiin kulligiin umada Soomaaliyeed meel kasto la duuga ka joogtaan gaar ahaan taageerayaasheeda ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland waxaan idin sheegayaa inaan idin soo socdo waxaan kaloo taageerayaasheedu sheegayaa waa kan muuqaalkii aan idinka ballan qaaday ee bishiiba mar aan soo gelinayay YouTube anigoo idin ku wargelinaya wixii noo qabsoomay iyo barnaamijyada aan idin soo wado insha Allah aye halal aw inta ka shidantay tur naad ka shidantay armaanta ku soo dhawinay iyo warku ma qulinay noo ah ma santa waxaan halkan uga mahadcelinayaa qaban qaabiyayaashi iyo taageerayaashi nagala soo qayb galay barnaamijkii ugu dambeeyay ee aniga iyo kooxdaydu aan ku qabanno magaalada Larvik ee waddanka Norway wali waxaan ka warsugayaa filim qaadiyay barnaamijkaas mar alla marku muuqaalkaasi soo gaarana sidaan horeba idinka ballan qaaday waxaan soo gelin doonaa YouTube channelkayga muuqaalkii ugu dambeeyay ee idin soo geliyay YouTube ee Somali Week Festival aad baad ula dhacdeen una daawateen waxaad aad ii soo weydiiseen heesta dhaantada ah heestaas waxaa la yidhaahdaa halaale heestaas waxaan idiin soo dayn doonaa hadduu ay baydmo jimcaha soo socdajimcaha soo socda bishu markay tahay 1 December waxaan ka soo qayb gelayaa barnaamij lagu qabanayo magaalada Helsinki ee waddanka Finland barnaamijkaas oo looga hadlayo arrimaha taariikhda anigoo u marti ah hay-adda qaramada midoobay ee qaxootiga waxaan jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabtooduba ay barnaamijkaas nagala soo qayb galaan si aan uga wada hadalno ugana wada tashanno dhibaatooyinka taariikhda waanad ka war haysaan dhibaatadii taariikhdu ina weli meeshay kasii socoto wararka soo kordhina waad ogtihiin baan u malaynayaa in ummaddii Soomaaliyeed iyo walaalaheena kale ee afrikaanka ahaa ee lagu haysan jiray waddanka Liibiya sida loogu gumaaday meeshaas haddaba waa inoo iyo jimcaha soo socda iyo Helsinki inteena kalena waa inoo iyo isla jimcahaas iyo heesta cusub ee halaale iyo YouTube ha iloobina inaad subscribe hoosta ku dhufataan iyo like wix alla wixii su'aalaha ama faallo ah hoosta xagga commentiga igu soo qori kartaan waana mahadsan tihiin waana inoo iyo bisha dambe hadduu eebeedno